بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دعوة يا الملك الدنيا على الجوكتان وايرو تي في. طبعا مانتا وحنو فلقين دونا الدوره شدي شالي كدا علي حرادة افسيون او هالكاسي وكدا علي لولان ادك مدح بدن الصوماليات كوبا هوري يوكوبا مركا جوجيبا اي كل لولامين هالكان وكوسو بحي مدحوينا حسن الشيخ محمود مدحوينها هالكاسي هندونا افرت سنه نغوصو بيغن barnaamijka maanta waxaa igu marti ah rugcada siyaasi aqoonyahan engineer yaro sharif aadan oo kamid ah haldoorka soomaaliyeed saldhigiisu inuu yahay magaalada cardiff waddanka ingiriiska sidoo kale aqoonyahanka daadayaan abdidaahir axmed islow oo ku magac dheer qoryooley akhyaarta soo dhaweyn kadib qoryooley ayaan bal ku soo dhaweynaya marka hore bal wixii shalay halkaa ka dhacay bal si yaroo kooban inuu noogu soo koobo soo dhawow and faisal wa dhowahay engineer yaro na waa salaamaya shalay toy waxay ahayd maalintii dhalinyarada soomaaliyeed ay keeneen halgankii syl dan waxaa lagu aadiyey doorashadii oo dalka soomaaliya oo la wada si waayay muddada dheerad ayaa lagu aadiyey waxaa dalka ka dhacay doorasho oo xasiloon oo degan ayaa ka dhacay oo in lagu kala wareego xilka si nabad ah aan qallaaso uusan dalka uusan galin taasi way ka dhigantay inuu dalka hore usii socdo oona in la ilaaliyo ayay tahay sidii ay dadka soomaaliyeed ay ku noqon lahayd dad oo u mideysan arrimaha dalkooda tan kale waxaan meesha ka baxaysaa hadduu ilaahay idmo 4 sano in la helo ummad soomaaliyeed oo wada socoto wixii oo siyaasad lagu kala duwanaa iyo aragtida iyo kulli hadda meel la iska dhigo 4 sano in dalku uu helo xasiloon oo degan oo siyaasad ahaan ah siduu dalku hore ugu sii socon lahaa marka jawi uu shalay oo sida uu dhacay doorashada waxay ahayd jow ee xataa beelaha oo caalamka ama jornaalada adduunka hadda ay qorayaan waxay dhaheen waxaa dhacay doorasho oo si oo waxa la yidhaahdo nabad iyo tanaasul ahaan ayuu ku dhacay maadaama madaxweynihii hore Mr. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay wana uu soo dhaweeyey inuu ku xilka si nabad ah u wareejiyo uu ku wareejiyey madaxweyne cusub oo mar horen uu ahaan jiray madaxweyne markii labaad uu noqday madaxweynaha ugu horeeya dalka soomaaliya oo noqdo mar labaad inuu xilka ku guuleysto marka jawiga guud oo siyaasadda waxay ahayd mid xasiloon ay ummadda soomaaliyeed ay soo wada dhaweeyeen oona hadda iyo muddada waxaan ka warsugeynaa hadduu ilaahay idmo in hore socdo ay noqdo aragtida iyo fikirka lagu kala duwanaa in hadda meel oo laiska dhigo oo suu dalka uu hore uu sii socdo hadduu alla idmo aad iyo aad baad umaadsan tahay injineerka ayaanu yeeray injineerka saan hore u sheegay waa waayo arag usoo jooga wax badan siyaasadda soomaaliyana aada ugu dhun daloola waa nin wax badan wax ka qora waa nin wax badan akhriya caalam badanna soo maray injineer markaan kusoo dhaweynteeda kadib dad badan oo soomaaliyeed waxay xoogaha la yaabanaayeen habdhaqanka xildhibaanada qaabka hoolka dhexdiisa sheekada siday u dhex socdeen in badan waxaa lagu celcelinayay wal aamusa aanu isdhegaysano markaa taa eegto miyaynan habboonayn xildhibaanada soomaaliyeed maadaama ay xildhibaanadeena yihiin in dib u carbin ama training loo sameeyo soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed na daabato meel kasta ay joogtaba sagiir iyo kabiirba mu-ayid iyo mucaaridba waddankii haddii nabad ay wax ku heshiiyeen annagu nabadaan rabnaa laakiin waxaa jira wax kasto basic baa jira ama qabaacid baa jira qaacida jirta horta taasi waa mawduuc weyn waaye cid kasto i dhegaysanaysona inay ku fikirto yani mas-uul ha noqdo mas-uuluusan noqonin waxa la yidhaahdo diplomacy training diplomacy training waxaa loo baahan yahay qof kasto hay-adda dowladda u shaqaynayo inuu fahmo ama la ogaado waxyaalaha aan ka rabnay guddi iyo doorashada qabanqaabinayay in lasoo siiyo diplomacy training kadibna u sheegaan habka ma aragtay oo doorashada ama hoolka oo la dhaqmayo waxaad arkaysaa nin telefoon iska dirsanayo nin iska qaylinayo aamisa la leeyahay waxyaalahaas taasi way ka reeban tahay haddii maanta diplomacy traininga ay qabi lahaayeen way fiicnaan lahayd horta waxa waaye qodobka aan kusoo jeedinayay taas weye doorasho doorasho aniga ma oran karo doorashaa ka jirtaa soomaaliya sida waxa waaye awood ayaa jirtaa la isticmaalayo awooddaasna meesha waa inay ka baxdaa
maxaa yeelayday soomaaliya waxaa ku nool jilaaci jireer baa ku nool runtiinay taas weyn gobol adka marka xaq waxay u leeyihiin ayagoo walaala ah maamul ay raalli ku yihiin inay sameeyaan intii taas ay maqan tahay ma dhihi karno doorashaa dhacday waxaa la sheegaya been iyo nifaq weye dhowr jeeraan u sheegnay maaragtii xataa xasan sheekh waa ku murunnay markuu madaxweynihii hore u ahaa farmaajo ismaana arkin james iswana dhowr jeeraan ku wada kulnay intii ambaashatoora ah intii adduunku dhan waa kala doobnay maxaa yeelay de maamulka soomaaliya ka jiro ma aragta gooni ayuu u bixiyey waxaad moodaa dad meel gooni lagu riday oo ceel lagu riday ansal lahayd dadkan jareerta ah waddankana kuma yara runtii haddii ilaah laga baqaayo haddii ilaah laga baqaynin wax kale waayo laakiin haddii ilaahay laga baqaayo boqolkii konton kama yara soomaaliya marka heshiishyadii soo maray dhuusmareebo koowaad iyo labaad iyo saddex oo maamulkii dowladda iyo kuwa gobollada ishaysteen taas waxay ahayd been iyo kadaa'ib ayaga adduunka ay tusaayeen laakiin habkan oo maanta ay ku heshiiyeen ay kusoo heshiiyeen annagana noo keenaan aniga kolley waxay ahayd aragtidaydii qoladan guddiga doorashada in lasoo siiyo training ay qaataan diblomacy ay qaataan oo shahaada ayagoo wataan maamulkan loo dhiibo dastuurkan ay ku socdaan dastuurka naftigiisa dastuur ahaynba aniga nin soomaaliyan ahay in laigu qanciyo dastuurkayga wax ku helo ayaan xaq u leeyahay soomaalida waxaan leeyahay ama naca ama jeclaada jareer dhulkaas waa leeyahay aad baad maadsan tahay qoryoley qodobkaasi ah in xildhibaanada dibulaylin lagu sameeyo ama training loo furo oo la baro maadaama ereyga xildhibaan uu yahay qofkii xilka uu dhibayey mujtamaca soomaalida intaasoo milyan ay matalayaan daafaha caalamkana laga daawanayo shalay wixii meesha ka dhacayay sida warataa arrintaasi horta sax waaye faysalo dhibaatada jirta waxaa waaye xildhibaanada markii lasoo xulay xildhibaan ay noqdeen iyo fursadda oo muddada doorashada lagu galay horta waxay ahaayeen laba oo isdul saaran oo fooda isku hayeen normally qofka shaqsiga markii oo lasoo xulo ama xildhibaan ahaan loo soo xulo waxaa la siiyaa saddex bilood ugu yaraan tababar oo training waxaa la siiyaa mas-uuliyadda uu qaadanayo iyo hab u dhaqanka ayaa waxay ahayd in tababar ahaan loo siiya ayay ahayd laakiin dhibaatada jirta soomaaliya waxaa waaye waxaa mar walba la hilmaamaa ama shaqsiga markuu wasiir yahay ama shaqsiga markuu yahay xildhibaan isagoo markiisa hore beskiis hoose uusan dhisneynin ayaa xilka loo dhiibaa marka tani hadda xildhibaanada hadda joogaan oo baarlamaanka 11aad waxaan ka rajeynaynaa hadduu ilaaha idmo inay noqdaan xildhibaano loo furo training ay bartaan sida ay u gudan lahaayeen mas-uuliyadda oo saaran oo xildhibaannimada ayaan ka rajeynaynaa hadduu ilaaha idmo haddii aan tababar aan training la siinin iyaga waxaa boqolkii waxaan umaleynaa konton ama lixdan hadda waxaa ku jiraan dad dhallinyaro badan ayaa ku jiraan aan markood hore aan fursad u helin inay meelo maamulaan laakiin waxaa dhabarka loo saaray mas-uuliyad ka culays badan ayaa dhabarka loo saaray marka si aysan mas-uuliyadooda aysan u noqonin mid la qufaan waxaan ka rajaynaa hadda dowladda hadda joogto in loo sameeyo xildhibaanadan in laga dhiso sababta ay xildhibaanimu waxay u yihiin iyo basic training in la siiyo in ay fahmaan mas-uuliyadda xildhibaanimada waxa ay tahay dastuurka soomaaliya haddaa fiirisid waxay siisay qadarin weyn ayaa la siiyey iyo xasaanad ayuu leeyahay xildhibaanka marka nooca uu xasaanada uu leeyahay horta marka hore waa inuu fahma taasi markaan ka gudbo waxaan rabaa injineerka anigoo ka raaligelina waxaan rabaa waa uu saxan yahay wax hadda soomaaliya ka dhacda doorasho maaha balse doorashada soomaaliya hadda ka dhacda waxaa la dhahaa waa doorasho parliamentary waaye waxaa wax dooranaya baarlamaanka ayaa dooranaya qabaayilada soomaaliyeed waxay keensadeen xildhibaano ayay keensadeen xildhibaanadasoo jamca labada baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare marka laisku daro total waxay yihiin 329 xildhibaan ay yihiin oo qabiil walba oo soomaali jareer iyo jilac hadday yihiin kulli way meesha ku wada jiraan marka waxaa la rabaa inaan fahno waxa hadda dhacay ma aha shacbiga soomaaliyeed maaha waxa codeeyey balse waxaa waaye waa doorasho oo parliamentary ah sida qodobka 89aad ee dastuurka federaalka ku jira waxay leeyihiin waa doorasho bes baarlamaanka dooranaya marka baarlamaanka waxay dooranaya madaxweyne ayay dooranayan madaxweynahaas markuu ka khudbeeyo baarlamaanka wuxuu u sheegayaa waxa uu qaban doono 4 sano uu intuu xilka u haayo kadibna wuxuu u gudbinayaa ninka uu soo magacaabo prime ministerka wuxuu siinayaa ajendihiisa ama manifestarka uu rabo 4 sano dalka inuu kaga gudbiyo dhibaatada uu dalka uu ku jiro ayay noqonaysaa marka waa ku raacsanahay injineerka waxa maanta soomaaliya ka dhacay
دورش ما ديه كرنو لكن وا دورش بارلمنتري هو ما دام او دلك حالديس انت ان كور حالينو اوسن اهن وقت ان ميلو كدع كرو وان مان وان فود اوسن اهن ولكن waxa lagu heshiyay sida qodobka 89 uu ku jiro inuu yahay doorashada ama dowladnimada ah hadda aniga aan aasaasayna wuxuu yahay waa dowlad oo ah parliamentary system marka parliamentary system ka dowladu marka waxa la rabaa in ay gaarsiiyaan dalka inuu ka dhaco one man one vote one man one vote na ma dhici karo illa baram illa dastuurka Soomaaliya aan la aan la dhameystirin marka waxa ka horeysa marka in aan helno one man one vote hakoor sorta bar dastuurka Soomaaliya illa dhameystir waa tan laga gaabiyay 8 sano ama 10 sano ku dhawaad dastuurka Soomaaliya in aan la dhameystirin marka waxaan anaga rabnaa in aan ku boorin ama ku adkeyno dawladda hadda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabnaa in aan dhahno dastuurka Soomaaliya sida loo dhameystiri lahaa hay'adaha dawladda sida uu loo dhis lahaa ama foundation kooda loo taagi lahaa haddana kadibna in la dhiso maxkamada dastuuriga in la dhiso ay noqoto waxyaabaha qodobada dastuurka la isku qabsado in meeshaas la isla hortago ayaan rajaynayaa marka injineerku waa ku raacsanaa anaa waa ixtiraamayo waxaan leeyahay waa ku saxantahay waxa hadda Soomaali ka dhaca ma aha doorasho one man one vote ma aha waa doorasho oo parliamentary system ah waa marka waxa awood iska la baarlamaanka iska le kadibna xildhibaanada meesha la geysina qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan jireen ijila nooc doon ha ahaadaan ayaa meesha waxa ka mid ah representative ayaa u yihi qabaa'ilada ay ku matalaan marka halkaas aan u dhaxeeyaa waye en injineerka ayaan ku soo dhiibanayaa marka la injineere marar badan labadiinaba waxa qabta adiga iyo qoryoolay maya comment aan ka qaba hadalkiisa horta soo dhawow dadan u gudbin su'aashi kale ayo soo dhawow anoo ixtiraamayo magaalada aad ka timid qoryoolay yes markaatina u tahay waxa afkayga kasoo baxo inuu sax yahay imadihi karto baarlamaanka Soomaaliya parliamentary waaye doorasho ma war ayagu yaa keenay waxa keenay nidaam guraan oo fashisti ah oo apartheid ah oo la yiraahdo 4.5 adig ma kula tahay qoryoolay matalan magaalada dadka jareerta ah oo aan xaq u helin inay maanta codkooda ay bixiyaan in magaalada qoryoolay raalli ku tahay adig yani hal 4.5 inay ku dhisan tahay macnaheedu maaha abood weyn aboodaasna waxa waaye saqaashimeeyadii madkii la kala badiyay weli waxaan dhihi karaa wasaaya oo laga maqlay Israa'iilka aniga Israa'iilka ma jecli waayo waddanka waxa uu horkacay fogaan iyo ba'an waa ayaga madaxdoodii anoo maaragtay ixtiraamayo wax kasto marka marabna taas inaan dhexgalno parliamentary iyo kuwaasi ninkan aqooni cadaanka ama carabta ka yimid u sheeg laakiin aniga ima sheegi kartid وهذا يقول شيء كريم 4.5 فتوخصو دورته ورسدح بقول إيا اللباهتان بارلمان بارلمانتري أتشيكيسو أيا الله كوف يقول سيسي تاسار تاين أنكو يرادو دور شحقواي نو رونتي هدي لربا سوماليا وحدا لغنا أو أفكا ذاك سو بحي دكتا ذا مقليني أما دكتا ذا مقليسو أفكا ذاك سو بحيين إنا ميسك لكينا أنا يقاب الديارة إنا نكوة ديشينو لكن خسب كتا حي أمد سوماليات dadkan timo jareerta ah dhulkoodi deegaankoodi dadnimadoodi dastuurka iyo dalka oo aqoonsada hadii taa la helin marabna mashaakil inuu dhasho waxyar hal mar adigoo raali ah injineer waa ku saxantay horta waxa la yiraahdo 4.5 horta aniga ma aaminsanay ma aaminsantahay ma aaminsanay ma aaminsanay meelna kuma taageerin wax la yiraahdo 4.5 ummadda Soomaaliyeed dhamaantood way wada siman tahay waxa ka mid ah qodobka 10aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay yaa akhi aan ka tilaabsano qodobkan markaan kan lama joogin ummadda Soomaaliyeed bal airport-ka kasoo deg hoteladii tag maqaayadaha tag meel kasto tag ninka jareerka ishaada ma qabato qoryoole aan kugu tilmaamayani ma 4.5 ba ku arkaysaa dadkii jawaabtu waa weyn ma injineer aad waxa leeyahay abdi daad injineer waxa ku dhameynaya horta 4.5 waxa allah horta aan ma aaminsanay dadka soomaaliyeed inay wada sameeyeen ayaan aaminsanahay hadaa fiirisid dastuurka soomaali wuxuu leeyahay baarlamaanka hoose wuxuu yahay 295 xildhibaan ayuu yahay balse wuxuu ogol yahay laga kordhin karo ayuu ogol yahay laakiin taas wuxuu iimaaneysaa hadduu ilaahay idmo waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed intercorp sax ah loo sameeyo
kadib markii tirakoob la sameeyo waxaan ogaan doonaa sida dadka Soomaalida u kala tir badan yihiin iyo u kala deegaan tir badan yihiin ayaa waxa dhowday waxa lagu kordhin doonaa xildhibaanadaas meesha hadda uu yahay 275 in la kordhinayo ee ma aha 275 in lagu xire maaha dastuurka Soomaaliya ma dhahay 275 ayaa lagu xire ma dhahay balse waxa la rabaa tirakoob sax in la sameeyo waa aniga hadalka ku raacsan injineere waxa waaye qof walba oo dulman waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo in dulmiga si Soomaali ay u wada baxaan ay noqdaan ummad dalka iyo dadka iyo diinta uu ka wada dhaxeeyo oo si cadaalad ah ummada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan aynu ku xisaabtamaan ayaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo balse aniga ma aaminsan wax la yiraahdo 4.5 waxaan aaminsanahay qof walba Soomaali inuu sameeyo ama jireer ha ahaado ama jilaa ha noqdo ama nooc kale ha noqdo qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ku nool yahay dalka waxaan aaminsanahay in loo wada sameeyay cadaaladda horta loo wada sameeyay dalka loo wada sameeyay xilalka loo wada sameeyay ayagoo loo eegayna qofka nooca uu yahay ama kalarka uu yahay ama midabka uu yahay aan lagu takooreyn ayaan aaminsanahay balse waxa ogaataa engineer ee xildhibaanadan ma aha xildhibaano lagu eegay 275 ma aha dalkan tirakoob lama sameeyay 4.5 na dadka keenayna waxa ogtahay ama arba inaan ku sheego waxay tahay dastuurka Soomaaliya meelay ka qorantay 4.5 ma jirto ninka hadduu jireer yahay wuxuu xaq u leeyahay dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqon karo inuu prime minister ka noqon karo jagada ugu sareysa dalka inuu qaban karo anaan aaminsan balse waxa rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku kala baxaan wax yiraahda cadaaladda haday diinta noqoto haday noqoto dastuurkan oo ama shuruucdan haddana oo taal haday noqoto marka tani ma aha mid ama generation maanta dhalinyarada aniga aan ka mid ahay ma aha hadafkan 4.5 ina aaminsan ma aha balse waxa ogaataa mar labaad aan ku celinayaa 4.5 kan waxa ahayn dad hore ayaa keenay waxaanu u arkeen inay tahay xal masuul ahaan ay u keenay laakiin waxaan ku xaqiijinayaa ma noqonaysa mid si jiri doonto inay san noqonayn ayaan ku xaqiijinayaa inshaallah way yahay fiir ma wax yar isug walaalkay ninkaan aan qancinaa isug wax yar raalli ahaa boodan ha socoto walaal horta waxa way walaalkay aniga ma aaminsani adiga aamin ama ha aamin laakiin aniga i dadkaygu waxaan u sheegay hadalka adiga ku sheegayaan u sheegay adiga waxa tiri marki door waxa la tirakoob hal sameeyo you know what meaning of the tirakoob tirakoob ma garanaysa macnaheeda tirakoob macnaha ku sheegayo rag hore meeshan shaashadan ku dur aan ku muranay in xuduudki la xira macnaheedu nin Jabuutiyaani ma iman karo macnaheedu ma haytay ninki khallaafiyo dhulkaas uu joogo goday uu joogo inuu san iman kare macnaheedu waxa way gaarisa ninki joogo san iman kare kadib dadkii tirakoob kala sameeyo aw gal jiro adiga xaqan kaaga xukumeeyna ii sheegba marka tirakoobkaas in la sameeyo waa sax Soomaalin one man one vote ma dhaysan ku yiri ayaantii u sheegnay waxaan u sheegnay ayaantii ninkan wadaadkan tagay maxamed farmaajo u sheegnay doorasho ma dhaysan dhaanay xasan sheegna waa u sheegnay xasan sheeg wuxuu yiri jubaland waxa ku nool 18 qabiil walaalow xasan khair allah ku siiyo anaga waa ku qaylinayna waa ku doodayna bal deegaankooda itus ishee aragti ana iskala miya ma dhaayso maankiina gashta adduunyadu waa isbedeshay harta isheeda aragtay yani ana iskale ma dhaayso nin walba Soomaali waa wada leenahay waa la kala leeyahay arintan ayada difaaca adigana has ku eebeynin waayo kaami yeelay 4.5 totally discriminated you know a useless system based in Somalia we have to fight for that adiga iyo wiilka aad erka u tahay waa isku meel baad u wadaan marka adiga dadweynaha waa adeegmadeeda ma ogolay waxaan u gudbeynaa hawshan dhacday dastuurku waa aad buu ballaaran yahay dastuurka in badan labadiinaba waa ka hadasheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalo arrimo fara badan waxaa jira culays badan oo dalka Soomaaliya saaran oo beesha caalamka iyo wadamada dariska ah maxay tahay talada ama waxa ugu muhiimsan ee hawsha loo kala saari karo marka koobaad ama waxyaabaha ahmiyadda koobaad in la siiyay tahay qoryooley soo dhawow halkaas ugu socda waxa arrimaha maqnaayay soo caayay arrimahan horyaalo madaxweynaha iminka waa arrimo fara badan waqti dheer baa sugaya Soomaalidu waa dad laabla kac leh
ودد بركي وحلا دورتو ملنا وحا ما سدسن برنا معارض سو بدلو aya baa ugu miimsan as leedahay in la qabto way tahay waa maxay aan waxyaaba aad iyo aad ugu horyaal wax badan ah horyaal horta aan misaxa sheeq sheega ugu horeys waxay tahay dhameystirka dastuurka ayaa hadda laga rabaa aan wuxuu balan qaaday aan waxyaaba badan ayuu balan qaaday laakiin waxaan rabnaa waxa nuxurka ugu horeys ina meesha aan kala soo baxno aan waxa la rabaa aan dastuurkan ku meel gaarka aan wili ma dhameystirno balse waxa la rabaa in aysan noqonin muddo 4 sano uu haysto ka bacd hadana inaan sugno madaxweyne kale oo aan leeyahay dastuurka ayaa dhameystiri karnaa dastuurka waa la dhameystiri karaa muddo 4 sano wax ka yar ayaa lagu dhameystiri karaa madaxweynayaal badan waxa jira Afrika soo mareen ay kamid ay dalka Rwanda ee Paul Kagame wuxuu ahaa madaxweyne waxa lagu dhiibay ku meel gaar ahaan ayaa lagu dhiibay isla markaa wuxuu boobsiyay dastuurka dalka Rwanda ayuu boobsiyay muddo gaaban ayuu ku boobsiyay ee nama hayso in dastuurka la dhameystiri karin balse waxaan rabnaa inaan ku adkayno madaxweynaha hadda la doortay sida uu dhaqsiyaha badan dastuurkan sida uu ku meel mari lahaa hadii uu dastuurka oo la meel mariyo waxa hagaagayaan oo kamida maxkamada dastuuriga sida loo sameyn lahaa dhibaatada dalkan jirta waxay ka mid tahay waxa waaye oo siyaasiyiinta badan ay ka gaabiyeen ayaa waxa waaye maxkamad maanta qof Soomaali waxa la rabaa hadii wasiirka uu qalad uu sameeyo qof walba muwaadin oo Soomaali oo jooga inuu maxkamadda u tagi karo wasiirkaas ka dacweyn karo maxkamadda hadii qodob dastuuri ama hadduu xildhibaan uu yahay oo ku xadgudbo waxa la rabaa in qof walba muwaadin Soomaaliyeed uu maxkamad tagi karo una ku qabsan karo ayaa la rabaa hadii taas la helin waxa waay waxaan ugu adkaanayso in aan helno ama kalsooni aan ku qabno dowlad walba oo imaato halkaas waxa ka baxayso kalsoonida shacabiga ummada Soomaaliyeed ay ku qabi karaan nidaam walba oo dalka imaado marka si aan kalsooni buuxda aan ugu qabno systemka hadda dhalan doono ama ay la iman doonaan mudan xasan sheekh uu la iman doono waxaan rabaa in aan kula xisaabtano balanqaadyada uu ka hor balanqaaday malaayiin ummada Soomaaliyeed hortooda waxaan rabnaa in aan kula xisaabtano hadaan mucaaradan aan ku mucaarano balanqaadyada uu balanqaaday maxaa horta 400 lixdan maxaa ka hirgalay marka waxaa la rabaa ma aha inuu been uu sheego ama hoggaamiyasha ama musharaxiinta inay been sheegaan dan wixii ay balanqaadeen ay qaban waayeen waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida ama odayaasha Soomaalida ama wax garad ama culuumada waxaa la rabaa shaqsiga waxa uu balanqaaday maadaama dowladeena waxay tahay waa dowlad parliamentary system way marka waxaa la rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay inaysan noqonin baarlamaankii kan kii ka horay inaysan noqon waxaa la rabaa dhamaantood inay noqdaan dad mas'uuliyad saaran oo la rabo dawladda markaas ama xukuumadda loo dhiibo doono shaqada inay kula xisaabtamaan sida saxda ay tahay inay u hirgeliyaan ajendooyinka horyaalaya marka mid ugu culis oo hortaal waxay tahay dhamaystirka dastuurka way in ay dhisaan maxkamadda dastuuriga oo ah hadii prime minister ka ama qof walbo oo isku qabsada arin dastuuri oo na kala saari lehed ama kalsooni aan ku qabilayn waxay tahay maxkamadda dastuuriga way waye injineer kusoo dhawow qodobkaasi horta arinto Soomaaliya taala horta dastuurku way saad u sheegtay taasi shaki kuma jirto dhameystirna ma aha totally dastuurkaas meesha laga leeyo sax sababtu waxa waaye meel aan kaga doodayo ama xaqi aan ka raadsanayo waxa aad sheegaysid maba jiraanba ko Sooma midi kala Hassan Sheikh mashaakilka jira isa haysiga gobolada oo dhalisay oo nidaamka hadda jira oo prime ministerkii madaxweynihii ku durareen iyo kuwan xilligiisa dhacday masalan Jubaland oo kale Hirshabeelle iyo waxaan oo dhan waa taa horta Hassan Sheikh waxyaalaha hor yaala waxa weeye inuu kala qeexo gobolada aboodoodii ii waxay kala leeyihiin kulli inay ka yeelayaan u maleen maayo niman xiniya yeeshay waay dadkaasi khaasatan kuwa Jubaland jooga midan kale aan rabo Hassan Sheikh aan u sheegay Soomaaliya imma hadii qabiil la sheeganaay jilac jireed loo kala bixiyo hadii qabiil la sheegay jilac jireed loo kala bixiyo qabiil kasto masalan aniga jareer aan ahay yaani afartu wax dhoobay kuma soo jeed ani waxaan ku samjinaa u tan ku soo jeeda shambarana hay mashungulana hay ama bajunana hay wana dastuurka ii fasaxaliyo ogolaad arintaasi waxa way waxaan aniga wax ku sheegnay ma shir gooni ah oo dib u heshiisiin ah oo arintani lagu hirgeliyo horta Hassan Sheikh ha qabto hadii oo dabka tahay maxay yeelayde ma yeelay waxaan u yeelayna waxay tahay for example Johar oo kale
لحد شيء لا أشكاله أبقى إنه اللي قبائل كله إنه اللي لكن ولا كله اللي نو بديجان اللي جبوينكا شمبارا إيه مشونغلا أشكاله مشينا أوتا إيو باجوني لكن ولي تدرج وهذين كوا دجان شيخال كاسد دجا ديمال كاسد دجا واللوجي ولا كله باحث وينه سيدا إنتو كهر Abdul Gas and so Alan Widia or BBC in operation. What was she is Makala Akani? Hafiski so queen with us. Hadus and Kalagaranainin. Why he came to the office? Hassan Sheikh Hadid Tatkas or Kalagaranainin. Hafis Askigaba. And Nagamayele, no. Daha Nigan Junuluai, Mir Makabataha, Hakir the Jetta Taswe, Adunya this with the little other waka. حسن الشيخ وحن أشيغا بركة عواء أنيغا قولي ملهي لحظة ما يدي واقعي نبقى وحا يقصر بالله وضي مركي دقال هذا سكاية دعي لول كاي قوى علاقاتي حفيز دولة مجوغي لح قفوت هوري قذا اللو توريا لقاي قبل ذي وعلاك لقوقوي دك أسوبان لقصر داري وحاسنا وإنو دمادا يعني قرش أسيقه هرتالوه سو كده مينة أسيقه أك إن شاء الله أنك معنيه إله بانا أومي هل كاسا نغو أومي إتن المرمي كرتو مجرتو أوبت كيغ وحان أشيغي رنت وإني أقبلات وحان أو قرشيغان أو دكان نوصو درين وين إسكيه لابا أني إذن كدن ساحبان وقصوه إنا وديلو إنا لكن ما مولا ديلي رادو بنانك بحالي لي أنا يودان من قبا قام يفيريب مرك ولا ليالو عدالت من رب عدالت سيلو هلا جرير حقي سوى إنو هلا أما جرير راتسو حقادي دقال كوراتسو أما أبو كوراتسو يولنت دقال لموه دوزي انتي دقال لمن روش كبو مانت ما يغسنو يكرين تمو يمار رير يكرين واتاقين مانت انجنيري يا فيري okay. سيري وهاوي فلسطين تضواتني سنه لغراوي تضواتني سنه سنه هي الاردن صومالي ما كو دعي ور ور وا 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 ابوكي وا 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 نونسنس وهاوي وح صورته وما ما انت برلمانك انجلش كتكون جرتا ما انت واحد كتكون جرتا برلمانك امريكا كتكون جرتا نيوزيلاند كتكون جرتا تشاينا كتكون جرتا روسيا كتكون جرتا مين كان ولاك ما حد او جيدي اسل وينيدي انك قبتي وصحيان ويا ويا ماذا إن شاء الله أوكي إنه سو جنا هذا مركا إنجنيير إنجنيير لكن waxa rawa in engineer in hadaf iyo sabaramanka Soomaali maanta qabil kama khan uma maleeynaayo haday jireed ay la ilaaha illa waxa rawa marka waxa ii ka hal mar hal mar ii ka sallallahu alayhi wa sallam dere waxa aniga aan in loo akhri ma koode waxa iska waxa qabil kama khan mal war 320 lix igu siisi wa ku jirta ma ilaaha maya anigaas fiiri anigaas ku ma runtii ila hadal walaalkay labadayna nin mutaallim aanahay waa u sheekaysan karnaa wax ka soo fahmi karnaa Soomaali midab kala soo on get loogu soo kabanin ayaa nagu dhaqaysi waxaas dhan waa ku khirsanahay laakiin say hadii noqoto xataa hadii la dhaw xataa dulmi hadii la dhaw ma aragti aan anigaas xataa kili jareer ma aha wax baarmaanka ku dulman ama ma aha jilaac kili ma aha qof walba muwaadin Soomaaliyeed wuxuu ku dulmay baarmaanka ayuu ku dulmay ana ku انجينير قف والبا مواد الصومالية ما أنتوا حقوق دولمية هاي سيستم كمان الصومالية عن هاي سنة أيوة حقوق دولمين هدوه يهني ما تعلم هدوه إنن جاهل هدوه حقوق دولمية ساسوي لكن سو حربنا هنا أوجانو
قف والبا العج حيست أيه وحي نقطة إنه إسيا بس هو نقطة مشرح هو نقطة أي نقطة أنا ما قدرت يا أبتي أنا جو حاول أفرتنا كجرا هذا أفرتنا تاعنتهاي أفرتنا سنة سو مالي سيء هنجرتي هذا مركي طبعا جر كذب صد إنسان كورسيه ور ودنك لبقود لي كونفر وها بكما عين مجا الله يتعاي واخو رع سنة لا أنت أنتو كاني لا عند ولد اللي جسور دعوة ده هكاو كاني موريهاني مو كاني رنتم هاودي ذي شاذي ما بركة عدي دكتي أنا بركة ما أنا هاي متوكسون جري نجري توكسون هاي ولقى ماركتي رنتم كل شيء أنا وافان سنة أنا خريولي أنا كلش تسعة كل شيء خريولي لكن وأنا وأوك سنة هاي أفرت واق دوي خريولي خريولي دكتي دكتي باي لا ما تعرفي أوكي إذا سو جن هذا برنامج هو سو جن هذا إن عبد الظاهر يو جنيركا dad badan oo inta aan wanaayaan waqtigana way nuu u nahayaa gaar soo gunaanad maxaad qodobka ugu dambeeyay maxaad ku soo xirisaa amarka waxaan leeyahay in hadda dawladda cusub hadda oo dhalan doonto waxa horyaalan shaqooyin adag ayaa horyaalan marka waxa la rabaa sida saxda ah wadada cadaaladda inay raacdo ayaa anaga dhan ayaan ku taageereynaa hadii ay ka leexatan wadada dastuurka iyo qaanunka ama shuruucda dalka u yaalan hadii ay ka leexdana waxaan noqonaynaa inaan ku dhaliilno inaan sheegno halkay ka gaabisay iyo halkay ku qaldan tahayna waxa waajibna ugu anaga dhan ee waajibna saaran waxay tahay inaan farta ku fiirno adoo maasuuta engineer maxaa ku soo gunaanada saado maasan ha waxaan ku soo gunaanada Hassan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya waxa weey 4 sanad qabtaa shaqo abuur sameey ina adeeradaadan hasiin masakiinta barakaa ku nool shaqo si ay wax ku noolaadaan quraaci qadii ashay kale Hassan Sheikh wax kale ma weydina anaga dowladnimadiisi meesha roo geysto anaga soo raacsanayna dowladnimada laakiin nimanka shaqo waa in la siiyaa oo guriyaha ka soo dhacdeen qasab waay waya aad baad ma asaltay engineer ee Cabdi Daahir labadiinaba iyo dhamaan dadweynaha Soomaalida qiimaha leh ee online naga daawanayay inta aan barnaamijkeena ku soo afmeereyna wad ma asantin waxaanu